kula si wacana wanaagsan. Dhammaan akhyaarta wada nagala socotay. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa anigoo cabdixira, odhaah yar oo qosol badan oo markaasi ku saabsan Facebook. Waxaana u dhacsaa odhaahdan sidan: ka xamaala Facebook beentii xantaba badi, ka fogow xaqiiqada, sawirkaaga xooro, miskaloo xatooya, hayaysiis u soo sac, xog kastoo lasoo dhigo kuma jiga xasaarada, ku xariiq markaago xurmo yaysan kaa helin, ka xanaaji kii qoray, abuur xaalad aan jirin, kii kula xisaabtama, xanib oo bolog saar.